wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland Saliban Yuusuf Cali Koore iyo mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda ayaa munaasabad casho sharaf ah u sameeyay agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda warfaafinta iyo ku-xigeenadooda. Kulankan oo sidoo kale ahaa mid la iskaga wareysanayay xaaladda dardargelinta shaqooyinka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimo waaxyada wasaaradda warfaafinta iyo ku-xigeenadooda. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdikariin Aadan Cadde iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Siciid Ibraahim Habane oo halkaasi ka hadlay ayaa agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta ee ay agaasimayaashani matalaan waxay uga mahad celiyeen shaqooyinka joogtada ah ee ay had iyo habeenba ka hayaan wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta. Caawa oo habeen Ramadaana runtii dhammaantiinba farxad weyn bay noo tahay. Marka hore Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu soonka inaga aqbalo dhammaanteen. Mar labaadka waxaan mahadnaqaynaa wasiirkeenna oo runtii kulankan qabtay isagu iyo cashadan isugu keengeeday casho howleedka ah. Isagoo aan ognahay dee culayska iyo hawsha haysta, haddana ka fursan weyday inuu bisha Ramadaan ina xuso dardaaran iyo wacyigelinna aynu halkan ku kala qaadano. Inagu dowla isaguna har iyo habeen wada joogna tiim ahaan. Shaqada wasaaraduna dee waa shaqada 48 saacadooda oo culayskeeda leedahay waynu ognahay. Intiina halkan joogta iyo in kaloo inaga maqan baana dee runtii dahdihiisa. Shaqada wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelintana maanta dee baaxadda ay leedahay iyo culayska leedahay cidna u sheegi mayno. Waqtiga lagu jiraana dee waaba kasii xag jira. Waxa la yidhi 20 jir midu ku dhashay Ilaahay ma xilqarin. Xilliga culays baa runtii ina saaran dhammaanteen. Dardaaranadeena xafiiska ayaanu inta badan ku kulanaa. Halkan waxaan isugu nimid inaan ku dardargelino oo maartay atmosfeer ka duwan kii wasaaradda gudaheeda, inaan isugu nimaadno oo maartay ku sheekaysano dardargelin iyo dardaarna inoo noqoto. Ballantaynu inaga dee sidaan in badan sheegnay waa shaqo, waa inaanu qaranka u adeegno, waa inaanu warka saxa ah iyo xogta saxda ah iyo barnaamijta saxda ahe waxtar kale qaranka iyo umadaba u soo gudbino. Waa inaanu dusha ka maamulo maxay tahay warbaahinta kale private-ka ah ama gaarka loo leeyahay. Runtiina waxaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka hortooda ka qiraya inaad tiim fiican tihiin, si fiican in isula jaan qaadnay. Shaqo wanaagsan baa dhammaantiin idin rajaynaya, waana mahadsan tihiin. Kulankan martiqaadkan afurka iyo cashada shaqaalaha iyo maamulkii wasaaradda guud ahaan badankoodu way halkan isugu yimaadeen, lagu soo sharifay. Waxa weeye in jawigii lagu shaqeynayay xafiisyada dhexdooda iyo meel ka duwan wax lagu wada cuno, la wada sheekaysto, shaqada iyo ismaamulku maaha uun marisa siine in la wada kaftamo, wax la wada cuno, habdhaqanka iyo barashaday ka mid tahay. Oo waa ummada Soomaalidu tidhaahda qofka barashadiisa waxaa ka mid ah jidiin ma la cuntay, jid ma la martay, jabad ma la gashay, jidiin ma la cuntay dii baa halkan waxa weeye caawa ka dhacday. Waxa weeye intaa la wada joogay dee waa la wada sheekaysanayo, waa la kaftamayo, jawigii ka duwan xafiiska dhexdiisa xidhxidhnaa iyo amarada ahaa ka yar baxsan baynu isugu nimidnay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye acmaasha khayr kalaynu wadnay bisha Ramadaan iyo xilligaynu ku jirno waxaynu waafajinaynaa shaqadaynu hayno. Qof kasta oo Islaamihii shaqada u hayo, cidda u weyn ee muraaqabaynaysa ama ilaalinaysa waa Ilaahay weey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof markuu shaqo qabanayo waa inuu shaqada itqaanay, macnaha wanaajiyaa. Marka wanaajinteedaas waxa weeye in aanad adigu tamartaadii iyo dadaalkaagii aanad waxba la hadhin, wixii awoodi kaa dhinto amase si kale kaaga xumaaday aanad adigu kasin, waa halkeeda wax mushkila ama leh. Laakiin intii Ilaahay kugu ogaa ee dadaala ee aqoona ee kartiya ee juhdiya inaad adigu geliso, taasi waxa weeye waxaynu waafajinaynaa. Markaa shaqada aad qabanaysa iyo camalkaagu wuxuu noqonayaa mid khayr leh isaga laftigiisu. Oo waxaynu ognahay shaqada aynu hayno iyo waqtiga nooga baahan tahay inaynaan helayn xilliyo badan aynu ku cibaadaysano, oon qur-aanku akhrino, aynu salaado badan ku tukano, oo aynu masaajidda iyo meelaha khayr kale ku camirno, wax laga yaaba inaynaan aad u helin. Laakiin Islaamku waxa weeye waa diin ballaadhan oo qofku meel kasta oo uu joogo
cuntadaad cunaysana Allah ka yeelay hadaad niyooto inaad ajir ka heliso marka shaqadaad hayso ee qaranka u hayso ee ummada u hayso hadaad u niyooto inaad dar Ilaahay u qabanayso ummada iyo qarankaaga wax ugu qabanayso Ilaahay ajir iyo xasanad buu kaaga quriya taasi waxa weeye waan soo boorineyna xafiiska iyo halkaas ay hada awamirta iyo maxan ku raad waxyaabaha kale laakiin xagga khayrka inay iska tusaaleyna taasi waxa weeye waa mid bisha Ramadaan inuu ku jirno waxaynu u baahanahay inaynu Ilaahay aad u barino culays guud bayna haysto oo qarana weyn haysta waxa weeye anuu Ramadaanadii aan soomeeyay Ramadaantii imika waxa weeye inta aan wasaaradda joogay Ramadaantii koobaad inaan la soomo waa Ramadaanta dareen ahaan igu culayska badan leh dareenkaygu uu aad u holcayo way waxa weeye qarankii qayb kamida ay dhibaato xoog leh ka socotaa aynu Ilaahay barino inuu dhibaatada inaga wada qaboojiyo wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland Saleeban Yuusuf Cali Koore oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa agaasimayaasha waaxyaha iyo ku xigannadooda ku bogaadiyay shaqooyinka culus ee ay u hayaan wasaaradda warfaafinta kuwaas oo aan badankoodu lahayn jimce fasaxyo kale iyo Ramadaan waxana uu wasiirku ku booriyay in ay sii wadaan kartida shaqooyinka kala duwan ee ay had iyo habeenba heeganka u yihiin waa sida ay sheegeen odayaashiiga horeeyay waa iska jawiga umbaynu bedelaynay iyo inaynu isku dayno inaynu shaqada laba laabno Ramadaanta waa iska qofka xoogaa energy-ga ka yaraada way khayr badan tahay way ajar badan tahay sababta qofka muslimka inuu muujiyo inuu adoon Ilaahay yahay waa sababaha keena qofku inuu xoogaa maalintii uu yara awood darxeeyo markuu energy-ga qayb ka mudan lumiyo laakiin waxay ku soo aaday waqti rooba oo qabow Ilaahay waxaan ka baraynaa in Ilaahay barwaaqada iyo bashbashka aan dhib lahayn inuu ku sii wado